waxaan wanaagsan daawada idil kiimba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaray ku soo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray halkani waa xafiiska wararka muqdisho ee somali cable waxaan ahay maxamed cismaan daahiye qodobada warkayga aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isku khilaafay cabashadii ka timid guddoomiyii hore ee baarlamaanka soomaaliya brofesor jawaari guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doorto deegaanada koonfur galbeed soomaaliya xukuumadda federaalka soomaaliya oo 1 milyan oo dollar ugu deeqday inay kaga qayb qaadato abaaraha ku dhuftay gobollada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka soomaaliyeed ugu dambayntiina waxaad daawo doontaan loolanka loogu jiro hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye oo musharaxiinta isku soo taagaysa ay tiradoodu soo badanayso marba marka ka dambaysa qodobadaas iyo wixii ku soo kordho ayaad daawo doontaan balse marka hore warkii oo fidsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed gaar ahaan kuwa koonfur galbeed ayaa isku khilaafay cabashadii brofesor jawaari iyo sidoo kale jadwalka kursiga jawaari oo maanta la shaaciyey in la qaban doono maalinta berita warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga saleebaan xaaji axmed raage raxmad allaha siiyo soomaaliya allah u raxmado dhammaan soomaaliya xadiisadan lagu socdo waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareed aan soo kasbanay inay faraxad ka baxdo ayaa suurtagal ah kadib markii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari khamiistii uu shaaciyey inuusan ku qancin hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka baarlamaanka ee koonfur galbeed islamarkaana hannaan ka fog cadaaladda doorashooyinkaasi ay ku socdaan isagana uu beedhaba isaga soo tegay markii uu ku qanci waayey habka loola dhaqmay iyo weliba kursiga uu tartamayo oo uu sheegay in iminka hannaanka doorashooyinkaasi uu ku wajahayo isaga uusan ku qancin cabashadaas ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa waxay keentay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay go-aan ka soo saaraan warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo loo diray guddiga doorashooyinka ee koonfur galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka warqaddaas waxaa lagu hakiyey doorashada kursiga hoob 103 ee uu ku fadhiyo brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa lagu yeeyey waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinaynaa guddiga doorashooyinka koonfur galbeed oo si hagar la-aana u wada hoosha doorashada iyadoo maanta kuraastii doorashada golaha shacabka ee ugu horreysay ee ka dhacday magaalada beedhabo haddaba iyadoo ay imaanayso cabashooyin la xiriira habraaca loo marayo kursiga tirsigiisu yahay hoob 103 iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ay ka shireen ayaa waxay isku raaceen baa la yidhi in la hakiyo doorashada kursigaasi haddaba waxaan faraynaa guddoonka iyo guddiga doorashada koonfur galbeed in la joojiyo qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 ilaa amar dambe sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa lagu yidhi amarka hakintan waxa uu soconayaa ilaa inta guddiga doorashooyinka uu ka xalinayo tabashooyinka kasoo yaray habraaca loo marayo warqaddan ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaa waxay caddaynaysaa in la joojiyey in doorashada la gudagalo kursiga uu ku fadhiyo brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari kadib markii uu khamiistii shaaciyey in hannaanka doorashooyinka ay ku socdaan uusan ku qancin oo uu sheegay inay u muuqato in kuraastii la boobayo haddaba markii ay soo baxday warqaddaas guddiga doorashooyinka heer federaal ka soo baxday durbadiiba waxaa soo baxday warqad kale oo jawaab u ah kana soo baxday guddiga doorashooyinka koonfur galbeed kaas oo lagu shaaciyey liiska doorashada maalinta beri oo axada ka dhacaysa magaalada beedhabo guddiga doorashooyinka koonfur galbeed oo aan aqbalin warqaddii ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu joojiyey in kursiga hoob 103 doorashadiisa la gudagalo ayaa soo saaray warqaddan waxaana ay ku yidhaahdeen ku socoto guddiga doorashooyinka heer federaal og guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban sidoo kale og xafiiska ra-iisul wasaaraha ujeeddada qabasho doorasho kuraastan oo kale ah guddiga hirgelinta doorashada koonfur galbeed waxa uu qabanayaa doorashada 4 kursi
oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee aan shaacinay 19 November ee sanadkan. Taariikhda kuraasta la qabanayo doorashooyinkooda waa 28 November oo bari oo xad ku beegan. Kuraastan tirsigoodu yahay hoob 103, hoob 189, hoob 41 iyo hoob 42 ay soo saareen gudiga doorashooyinka Koonfur-galbeed in maalinta bari ah ay gudagalayaan. Waxaana muuqanaysa in go'aankii ka soo baxay gudiga doorashooyinka heer federaal ee ahaa in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob 103 ee ku fadhiyo Professor Maxamed Sheikh Usmaan Jawaari in gudiga doorashooyinka Koonfur-galbeed ay dhagaha ka fureysteen isla markaana maalinta bari ah kursigaaba uu yahay kursiga ugu horeeya oo ay doorashooyinkiisa ay gudagalayaan. Sidoo kale labada warqad ee kasoo kala baxay gudiga doorashooyinka ee heer federaal iyo gudiga doorashooyinka ee Koonfur-galbeed ayaa waxay muujinayaan in iminka gudiyada doorashooyinka isku khilaafsan yihiin hannaanka loo marayo doorashooyinka iyo qaabka loo xalinayo tabashooyinka soo baxaya. Salaaman Xaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa $1 million oo dollar u qoondeysay abaaraha iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ka hadlay deeqdaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shiray maanta yeesheen waxaa ka soo baxay deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan abaaraha ka jira dalka. Lacag gaaraysa $1 million oo dollar ayay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hormud u yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa ay ugu deeqeen lacag dhan $1 million oo dollar, taasi oo loogu talagalay in markaa lagu garbistaago dadka ay saameeyeen abaaraha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa kulanka markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay. Waa idin kaga mahadcelinayaa sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkeenna, sad la socotiinna gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa mid aan yaboohnay oo $1 million ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumad ahaan waxaan waa wixiina canshuurtiinna waato meel kale kama aanan keenne $1 million dowladda ay ku yaboohday iyo int kaloo aan rajaynayno oo pipeline-ka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo oo ah waa imise 60 iyo wasiirada wasiir ku-xigeenada almost 70%-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso oon ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socota inaad ogaataan arrimaha dishi koowaadna jawaa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso wixina yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan degdeg waay wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado yaan dib loo dhigin berri dambiyeysan dib u dhicin sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugay maahan waa wax hadda socda. Saacadan idin la hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqso u qabataan action wel lama huraan waaye coordination awada yeelataan. Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay buug uu ugu magacdaray xog iyo xasuus reeb, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Wasiirkii hore wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan sidoo kalena ah qoraa ayaa magaalada Muqdisho xalay ku soo bandhigay buug uu ugu magacdaray xog iyo xusuus reeb oo uu ku soo aruuriyey macluumaadka 3 sano iyo bar uu wasiirka ahaa wasaaradda boostada. Buuggan ayaa sidoo kale waxa uu koobayaa khibradda maamula iyo shaqo ee injineer Canshuur muddo 4 sano ah ee uu ka shaqeynayay heerarka kala duwan ee dowladda. Injineerka waxa uu sidoo kale ku soo bandhigay buuggaasi sida looga gudbi karo caqabadaha weli taagan. Munaasabadda daahfurka buuggan oo si heer sare loo soo agaasimay laguna soo bandhigay buuggan cusub oo ka kooban 10 cutub oo uu qoray qoraa wasiir Canshuur ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ilbana wasiiro hore Musharax Madaxweyne Daahir Geelle, siyaasiyiin, qoraayaal, ururada bulshada rayidka, culimaa u diin, haween iyo marti sharaf kale.
wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu horeyn si qoto dheer uga hadlay buuggan uu qoray iyo waxyaabaha uu diiradda ku saaray. Markii xilkii aan wareejiyey, xaggee xisaab celin bulshada ugu samaysa? Waxa kale ii soo baxday inaan ku soo aruuriyo buuggaas oo qof kasta oo Soomaaliya hadda noolna uu helo jiilasha soo socdana ee laibrariyaasha ee ka helaan waa dhahan maarti wasiir Canshuur intuu u joogay wuxuu qabtayna waa hal waa sidaan wixii ka xumaadeena waa sidaan caqabadii la kulmay waa sidaan wixii markaa talooyin aan ku kordhin karo oo ugu soo kordhay ama caqabadii aan arkayna aan ku soo gudbiyo marka waxaa waa xisaab celintaas hadafka waxaana loogu talay jiilka hadda joogan in xogta uu helo kuwa soo socdana in xusuus loo reebo oo laibrariyada iyo maktabadaha loo dhigo af soomaaligana la kobciyo oo buwaag badan af soomaali ku qoran ee caruurteena ay helaan ay akhrisan karaan intaas ka sokow buuggan wuxuu ka kooban yahay 10 cutub waxa labada cutub oo ugu horeeya waa barbaarinteedii iyo waxbarashadii howlihii aan soo qabtay intii burburka uusan dhicin burburka kadib iyo noloshii qurba 7 cutub ee ku xigta 3-aad ilaa 9-aad waa nuxurka buugga waa xisaab celinta waa intii 3 sano iyo barka aniga aan joogay wasaaradda wixii qabsoomay siday u qabsoomeen caqabadihii naga hor yimid saan u xalinay iyo wixii aan ka gaari waaynay oo aan ugu soo tagnay mas-uuliyiinta naga dambe ay sii dhammaystiraan cutubka ugu dambeeya ee cutubka 10-aad ah waa cutub aan ugu talagalay inuu dood abuuro waa mid ka baxsan howlihii tooska aniga aan u hay laakiin waxyaabihii intaan ku dhex jiray xukuumadda ii soo baxay caqabadaha hortaagan ee fadhiidka ka dhigay dowladnimadeenna 30 sano in halkan taagnaan oo dowladnimadeenna hor u soco wayso maxaa hortaagan maxaan caalamku la jaanqaadi la'nahay oo dowladaha caalamka sida u egyihiin dowladdeennu u kaawaysa maxay ugu duwan tahay marka way badan yahay laakiin wixii aniga aan la kulmay iyo caqabadihii ii muuqday ayaan halkan ku soo dhigaystay dood u abuuranto cabdulaahi maxamed shirwaca oo ururada bulshada reydka ka socday cabduqaadir maax gudoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta iyo danjire yuusuf garaad cumar ayaa sheegay in buuggan uu faa'iido badan u leeyahay bulshada waan u hambalyeynaynaa injineerka aniga waxa weeyaan aad iyo aad aan maaragtay buugga uga helay waa buug aad u fudud 2017 waaye waxa weeyaan hal maalin aan ku akhriyay marka yacni xiisana wuu leeyahay waxa uu ahaa aad ku akhridana wuu leeyahay wuuna fudud yahay af soomaaliga waxaa jira af soomaali culus waxa kaloo iyadana anigu farxad ii ah in buuggani af soomaaligu wax ku soo kordhinayo mar kasta oo afka buug lagu qoro afkaaga buug lagu qoro ama af kale laga soo turjumo oo isaga lagu qoro waxaa weeyaan afka horumarkiisa iyo in afka wax lagu soo kordhiyey bay markaa noqonaysaa waxyaab badan waxaad ka helaysaa madadaaliye inta aad akhrinaysid marka buuggan aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa qoraaga dhalinyaradana uu dhiirigelinayaa inay akhristaan wasiirka caafimaadka doctor Isa Fawziye Abi Karnuur wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow iyo gudoomiye ku-xigeenka akadeemiyad goboleedka afka soomaaliga ee aga xildhibaan Maryan Cariif ayaa sheegay in loo baahan yahay jiilalka soo socda dhaxal looga tago inaan wax ka qorno waxqabad keliya aysan ahayn sida sheekh bashiir iyo shirwac ay sheegeen laakiin la sheego caqabadihii aan la kulannay maxaan ka baran karnaa wasiirka waa geesi khayr allah ku siiyo waa arrin aad ka tagtaraad aad ka tagto waa wasiiradana dadnimada inay yeeshaan kulle aniga iyo walaashay waa ka soconnay meesha idinka idin taal raga waxaan leenaa dardaaran inaan sheegno waxa jira wuxuu sheegay waxaad yeelaysiin soomaaliya yihiin dalkan idinkaa iska lehay meelaha wax ka qaldan yihiin aan sahno xayiin meelaha wax ka qaldan yihiin wax noofiyo wa ma jiraan
وقدم بين مشرح مدحوينها الصومالية دنجير الداهر محمود جيلا يا وزير كهرباء وزارة بوسطة إزغارسينتا إنجنير عبدي عنشور حسن وقمهد علي بوقة وخري بوقة أطغرتي وأكون مع سنتا أقول ما أنا أخر وأنا أخرم دور هدي لهيرة قفك السنة ويكوها بونتا لكن واحد أرى مركي قاركود دادك قاركود حالقا وحلق هذي اللعين إنا لقارب مركي أنا حلق عن هذي اللعين مركي أنقارب سفي عانو هذي الدور عبد الرحيم عايلة وصومالي كبر مقدشو وحقردك بيشا هور تبليه وكمده بيلها موسى عيسى عيسى محمود او كولان كوية شيء مقالة ذا قروة ايا وحا يعطسدين اللوغو تنازلو سندكن كورسيقة ترسيقي سويهاي هوب لاببقل سيدا وربحين تاوركن وكوفا فاهين ايو وريهايقا احمد عبدوغاني اقلمي وحقردك ايا نبودونا ذا بيشا باها ورتبلي او كميدا بيلاها موسى عيسى ايا كعوصدي ولا لها ذاكلا اينا يوغا تناسلان كورسيقة حلبان اي سندكن كولان كان او كاقبسوي مقالة ذا قروة اي عاسمة دا بوتران ايا دارنا حمين تا اقل كوسى اي بارلمان كالصوماليا ان لسي اي سندكن حلبان امباسطر سوريد ابشر موسى او رئيم بدن اسوسو شارح الكورسيقان وغورينتي وحا قوبتا كهال لين نبودون كاقود اي بيشا محمد موسى قيد عالي قوري او قوش ديقا يساقونا بلوين تا موسى عيسى كعصدي ان حمين تا سلسي اي سندكن امباسطر سوريد ابشر موسى كاميروي وحاوكو تراب بادين مايو وركاقة وحا ليلة عموال ودير استعموال ونغنو ماز كورسيقا كده حي اهلك اي نسوين هدي الهي مؤسوق اي نسوق اهل إنا لسي يوماهم سوريه نسي داسي مشرحة وقوتهاي شاينا ويدوني سي ما انتر انتي امباينا خصوة نغطي هاد عدسي ماشي سيبو لغا تاريهي هاي حالان هارو عدتا قبتها وليبا بياشك خلوين حانا لسي ما تكرسي ما دام اي سو استاكتي مشرحات ومكي برئي مكي برئي مركز الحال اي تاريهي ولي مدي عامدي يو عاغي الله ذا تلفو مديا عمديا عاقلا ذات الفو إناد جبر عايرسا وهلا أنت من إناد جبر عايرسا وهلا أنت من جاي صنعيشو نجابادي علمي قال هاي سورة برفي سورة دوي والله وحباري ويا ذا بي اتش دي وذا تام بلا شهاي وبنت وادونينا وانا دور كيغي marka la yeeyo xubinta waa doonayna waan doortay Muuse Ciise ahaan la deesha tirsanay sabab uu gabdha ahaan maanta xubinta waxa gar uga taagan gabdha habiga oo degdegno loo siiyo codadkiina dahabiga saxiix oo daacadana noogu qor diwaan oo gudanka u geeyo islaankeena geesiga وقوان كودا يايسا غا قرداديه وقودب نقالي ما يوشالي بوغرتيوغا عبد الحكيم ورسامي علمي او كميدا وحقردك بيشا محمد موسى اياسنا قوبتا كسوب بانديغا ورغضا امباسطر سرير ابشر موسى اللوسيي حميتا حلمان نبادا افر سنة كورا اي اسعيحين لما نبادو نادا بيشا موسى عيسى قداني ورغضي كالخوري سرير قضي ياشوي ان حلمان كالقردك يكو عد سنة kadi markaan aragnay aqoonteeda waayo aragnimadeeda shaqo iyo kartideeda waxaan go'aansanay in ay u tirsanto noqotana xubinta noo matasha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cadeynaynaa in Suweel Abshir Muuse noo matasho kuna dhanka kalena nabadoonnada wax garadka iyo qowyahanka beerweynta Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud ayaa isku raacay soo dhaweeyay musharaxnimada xildhibaan Ambassador Sureer Abshir Muuse iyagoona sheegay inay mudan tahay xubintaasi sanadkan Sureer waa qof horay shaqadeeda loo arko badda iyo kaluumaysiga hadda wadooyinkii ku hawlan tahay waa qof aad u shaqaysa waa qof aqoon yahay waa qof cilmi leh goosheed horena waa joogay marka hadda sureer calafka adduu yahay waa khayr
magaceeda magaca aabaheed kii awowgeed gabarnimadeeda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaanu anigu dadka halkaa ku qoran oo saxiix leh baa ka mid ahaa anigu xilli baan ogaa raaditaanka sureer kii ka horreeyeen inuu jaac sulanta joogay baa dhici karta anigu dumar ma arag iyada ka horreeya iyaga waa codsanayaa raggii iga horreeyey siday u codsanayeen inay gabadha tanaasulaan waa codsanay gabadha waxaan leeyahay ha laga xishoodo yaa mar dambe la qasin markaan ha loo daayo weliba ragga raba ha laqin hankooda sureer soo dhawow kun iyo kow jeer soo dhawow runtii waa u mahad celinayaa dadka deegaanka gobolka magaal ku nool iyo dadka reer budland ee sagaalka gobol iyo konta ka degmo ku nool waxaan ugu mahad celinayaa habsami u socodka iyo kalsoonida nidaamka dowliga ay ku qabaan inagu waxaynu ka soo baxnay waajibaadkii ina saarnaa ugu yeertay ka qayb galkeeda aad baan soo dhaweynaya anugu saddexdii maanta ba saddex goglood oo gabadhaasi ay wax ku doonaysaan ka qayb galay labadii hore waxba ma ayan helin tii saddexaad bay maanta joogtaa waxaan u malaynayaa nabad doonnada reerka aan ay wax ka doonayso dhammaantood warqadahaas ay xambaarsan tahay bay ku wada yaalin waxbaa lagu siinayaa baa lagu yidhi waxna weli lama siina aad waxaan u codsanayaa oo aad u codsanayaa ciddii taladu ka go'daa gabadha in wax la siiyo ciddii tala ka go'daa iyadaa istaqaani inaan gabadhaa la qadin waxa weeye sureer shaqada markii qofka abbalgaraynaya ama hay-ada ha noqota ama dowladda ha noqota aqoon iyo wax ku abbalgaraya iyo ii sheegiyo iyo khabiir qofka inuu soo shaqeeyo sureer waa soo shaqaystay waa qof ambassador ahaan jidda weye dee xildhibaan waxaa u malaynaya waa ku filan tahay marka dayadu cv-geeda waxa weeye ugu dambayntiina ambaasador sureer abshir muuse ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay uga mahad celisay dadkii kulanka weynaha ka soo qayb galay iyadana u ballanqaaday waxqabad muuqda xubinta helideeda iyo weyn iyo weydkeeda xaqiiqatan waxaaba iiga muhiimsan inaan maanta intaan oo ehelkayga ah labeentii beesha ah qoys maaha waa beel inaan maanta la shiro sababta aan u doontay xubinta anigu horta weli ma oran kuma dhawaaqin hala isin ka deer bu idiin sheegay laakiin waa iska cadda maxaa jira waxaan akhriyay xadiid nabaawiya kulle sheekha ay markhaati furi doone oo oranaya kan doonahaya ha siinine kan aan doonayn siiya mar baa jidha ay xasaasi tahay inaad doonto mar baa jidha waxaan u doonayaa anigu ma inaan wax ku qabsado khaasan anigu waxaan u doonayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay kow sidii wasaaradda beeraha dowlad goboleedka jubbaland waxa ay maanta magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaasi ku qabatay shirka ganacsiga beeraha sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga waaberi aadan waaberi maadaama kan aynu inagu leenahay kan kan aynu inagu leenahay kan kan aynu lewakaa ciiddeennu ka yimaaday saasaan ka dhignay madasha shirka ganacsiga beeraha oo lagu qabtay magaalada kismaayo ayaa waxaa qayb ka ahaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka jubbaland iyo hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO waxaana sidoo kale kulankan lagu falanqayn doonaa caqabadaha iyo fursadaha ka jira ganacsiga beeraha
laguna diyaarin lahaa beeralayda Soomaaliyeed sidii ay u dhoofin lahaayeen waxyaabaha ay beertaan. Kulankan waxaa qayb ka ahaa shirkadaha kala ah Tacabkaal, Darussalam Seed, IBS Bank, Tacabline, Tahabshiil Bank, Filsan Somali Company iyo iskaashatada beeralayda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ugaas Cali Sonkor, oo daahfuray kulankan ayaa ka hadlay ahmiyadda madashan. Dadka waxa soo saaro iyo kuwa ka ganacsado iyo kuwa muxuu ahaay maalgeliyo dhammaantood inay isfahmaan, ay isbartaan, cid kastaba ay ogaato meesha ay wixii ay u baahneed meesha ay ka jiraan inay ogaato, ciddii wax maalgelinaysay hadday ogaato meeshay maalgelinaysay, ciddii maalgelinayso, ciddii la maalgelinayn ay ogaato ciddii maalgelinayso, ciddii wax iibsanayso oo suuqgeyn inay samaysana rabtana ay ogaato meesha ay wax u suuqgeynayso. Waa aad iyo aad arrin u muhiim ah. Barnaamijkan waa barnaamij isdhexgal ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Mursal Xirsi, ayaa soo bandhigay waxqabadka wasaaradda. Ahaan waxaan isku daynay in aan soo nooleyno waxyaabihii waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay naga saarnaayeen. Waxaa ka soo bilownay meelmarintii iyo daadejintii xeerarka u baahnaa sare u qaadista wax soo saarka. Waxaan samaynay in aan abaabulnay ilaa iyo 25 iskaashatooyin oo aan ka dhex samaynay beeraley yaryar iyo kuwa waaweyn oo aan isku keennay, kuwaasoo ka wada faa'iidaysta hal eryo. Ugu dambeyn, shirkadihii ka soo qaybgalay kulankan ayaa soo bandhigay waxqabadkooda. Waxaan leenahay beero waa meesha kaliya uu ka bixi jiray bariiska, waa meesha kaliya oo sokorta lahayd. Annagaa cambaha ilaa waqooyina looga qaadi jiray, bambeelmada, mooska, liinta. Inkastoo dagaaladii ugu xumaa ay qabsadeen Jubbaland, haddana cid naga horeysa inay jirto uma malaynahay. Sawulkan tira ahaan hadda ma finjilna asiga, laakiin markii oo ogaal ahaan oo loo tiriyo 100 xaggu kamara wax 100 wax yar waa ma dhow, macnaha waxaa laga rabaa sawulkan markuu ugu yaryahay 700, 600, 600 iyo 1000. Allaal wixii wax soo saar ka shaqeeya ee dalka. Waxaan u ixtiraaqnay barnaamijkan aad arkaysan magaciisa ee la yiraahdo Tacabkaal. Tacabkaal waa eray Soomaali ah oo ay ka muuqanayso inaan kabayno bangi ahaan, aan rabno inaan kabno oo aan kor u soo qaadno oo aan maalgelin siino dadka ka shaqeysta beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga. Qoladaas hadda aan soo sheegay oo ilaa 100 qof ama 70 qof gaarayso oo contract farming-ka aan la sameynayno waxay sameyn karaan markii ay noqoto, si hadda bay dhabo kale aan ka sameynay 5 biloodbo hal mar ay lacagta bixinayaan. Markay beertoodii wuxuudoo dhan u soo go'aan ayay iska bixinayaan. Haddana sidoo kale wuxuudii bay dalagoodii hagaagsanayaan isku waxayna haddana hal mar ay bixinayaan. That's the way. Waa bari. Aadan waa bari Soomaali Cable Kismaayo ee xarunta kumelgaarku ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa heer madaxweyne ku magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa heer madaxweyne ugu magacaabay Professor Maxamed Cabdullaahi Ciise Dheere inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Professor Maxamed Dheere ayaa xilligan muhiimka ah ku soo biiraya maamulka xafiiska madaxweynaha, khibrad shaqo oo kor u dhaafay 28 sannadood, wuxuuna si gaar ah ugu soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, maamulkii horumarinta bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray agaasimaha cusub inuu si hufan u guto howlaha muhiimka ah ee haatan horyaalla, wuxuuna alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey agaasimihii hore ee haatan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, sidii xilkasnimada ahayd ee uu soo hogaamiyey xafiiskan muddadii koobneed ee uu xilka hayay. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Daa'uud Cabdi Yuusuf ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay mid ka mid ah musharixiinta u taagan kursiga Hoob 30.
sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirxiin Xuseen Caylaawe. musharax liban golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Daawud Cabdi Yuusuf oo in ka badan 12 sano la shaqeynayay hay'adaha caalamiga ah ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay hoob 30 ee doorashada deegaankiisu tahay gobolka Hiiraan. munaasabada oo musharaxnimadiisa ku shaacinayay waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada haweenka, xildhibaanada baarlamaanka Kiir Shabeelle iyo marti sharaf kale. Nabadoon Cabdiraxmaan Barsane, Nabadoon Aadan Cabdi Amiin, Nabadoon Ibraahim Xaaji Yaro, Nabadoon Muuse Aadan Haaruun iyo Sultan Carab ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay musharaxa iyagoona sheegay in Dr. Daawud Cabdi Yuusuf uu yahay aqoonyahan u qalma qabashada xilka iyagoona u rajeeyay inuu xilkaasi ku guuleysto. walaal waxaan leenahay gaarkeena soo dhaweeyay Daawud waa nin halyeeya aqoonyahan ah, wax badan uu soo shaqeeyay dalka, marna aanan ka bixin magaalada Muqdisho aan ka tegin inuu howlo shaqo maalmo ugu maqnaado maayo. intaas oo dhan dhibka iyo qaxarka iyo haraaga la soo maray dadkiisa la qaybsaday. waxaan is leeyahay in uu mudan yahay, helina doona insha Allah. mas-uuliyadda wax walba waxaa bixiya Ilaah ha bixiyo, ciddii uu doonuna siiyaa. waxaan leeyahay Ilaahay haddii uu kheyr tahay Allah uu ku guuleeyo, haddii uu shar tahay Allah ka leexiyo. waa nin aqoonyahana, waa samafale, waa meeshii boosii ugu fiicnaay ayuu ku yimid. waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow waan leenahay, waa ku garab taagannahay. samafale Daawud Cabey oo aad iyo aad oo wuxuu qabtay iyo wuxuu gudub aan ka warqabno, aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa. ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta inuu ku guuleeyo. warka odayaasha sida u sheegtay nin maan hadda taageersanayn meesha ama fadhiyo. gaaljacel wuxuu u baahan yahay dad kuwaalatiga. kuwaalatiga maxaa idin diiday? dadka kuwaalatiga leh ku daba fayla, dadka kuwaalatiga leh oo dadku wax u taraaya soo saarta, waa soo saaran kartaan soo saarta. maxamed abiin abuukar iyo sahre maxamuud timcade oo ku hadlaya afka dhallinyarada ayaa sheegay in musharax uu yahay qof ka soo bixi kara waajibaadka xilkaasi. haddii maanta lagu doorto afar sano soo socoto, haddii aad wax qaban weyso ummaddaas ku hor imaana walaalow, hortada ka leexa. laakiin afarta sano markii la gaaro inaad meelaha warwareegto tiraahdo aniga ma aragtay ciddaydi inaad tiraahdo cid afar sanaad meel ku ogeen, taas dhibaatay kuu tahay. marka waxaan leeyahay gaaljacel sanadkan waa soo jeedaa. waxaan leenahay waa u baahannahay isbeddel dhab in la sameeyo. waxaan u rajeynayaa Daawud inuu ku guuleysto kursiga, la helo matalaad dhaba uu ka dhabeeya asagana sidau ugu soo istaagay dadkiisa inuu xildhibaan u noqdo. maalintu ku guuleysta inuusan noqonin dadka kuraasta markay qaataan taleefanada densado. Cali Ciile oo ka tirsan baarlamaanka Kiir Shabeelle oo munaasabada ka hadlay ayaa ku booriyay musharaxa inuu xoogga saaro midaynta iyo waxqabadka beelweynta kursigaasi iska leh. waxaan rabaa inaan idhaahdo murashax soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa kuwa xilka hore u qabtay dhallinyaradoo kale dhaliishooda waa soo dhawaynaynaa marka ugu horeyso. haddana waxaanu leenahay dhammaan way isla dhasheen kuwii hore iyo kuwa hadda doonayaba ogaada isku meelay ka yimaadeen. waxaa laga yaabaa mid badanoo maaragtay intuusan xilka qabanin dhaliili jiray markuu xilka tagay inuu kii ka fiicnaado horina waa loo soo arkay. marka Daawud ha noqonin muxuu ahaayay kii wax bedelo haddii Ilaahay nasiibkaada ka dhigo lagu dayda noqo. musharax Dr. Daawud Cabdi Yuusuf ayaa ka sheekeeyay taariikh nololeedkiisa. nin odii waxaan ahay maxaan kuraa aabo oo leh maxaan kuraa 8 caruur iyo xaas. waxaan waxbarashadeydii hoose dhexe ku soo dhameeyay degmada Afgooye, iskoolka la yiraahdo Daral Kuwait ku yeela maxaan kuraa hadda ku yeela buundada yar ee buundada Afgooye. dugsigii sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho. waxaan ku dhamaystay iskuul la yiraahdo Khadija Modern School, anoo labadeedi sano horena dhigtay iskuulka Axmed Gurey. jaamacadda Muqdisho ayaan ka baxay kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kadibna waxaan sameeyey master oo maamulka ganacsiga ah. sharaxa waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu isku soo taagay xilkan. waxaan goobjoog u ahaa dhacdooyin badan oo xanuun badan oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay qofkii siyaasiga ah oo reerkan ku matali lahaa. taas waxay soo dadejisay inaan is iraada laguma dhaamee, bal maxaan ku iraahdaa kaali reerkii haddaad wax ka bedeli karto. wadciga maanta lagu jira haddaad wax ka bedeli karto kaali reerka horkac.
هدي إلهي يقولي أو أن نقض حل دبانكي إن برلمانك كو إتوبانات سو سعودة أن كمين نقضه محانكو همينا يا إنان كشقي وحا أغهري وعن سمينا وحاوي ولشيدة كرسيغان إسكالي إلا كلا إردي إنا سرادي سومالي دو حكومة مهدا سلفة ديا صفوف جيدة ودم بين مشرح دكتور داود وحو إرجال وح دارن دون توجو باقي ما أنت عدكين وقسم بحكرتان فرصة نواهستان عدكين وإذا سمت بحكرة فرصة نواهستان عد قف بري لحساب تام كرتان قصص أرتان أنا هو مرشح أنا هاي إنادي دارتان وربا ما يبي قف كيو في عنا إنا نهنو اللي في عيا لكن قفك أدارة نيسان وإنو النقطة قف أدبري الحساب تمكرتا درهن عائلة وصمالي كيبال مقدشو ودهانا هو إنغين تا وروحي دالكي دافاها عالم كي نغسو غاري أنيقو محمد عثمان داهيا إذن لنسعود سينيه إنتينو وركن ورك حيكا كل مدونو النبت قليو